dhowaan ay ahayd markii mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ay 4 sano dheeraad ah ugu dareen inuu sii shaqeeyo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, waxaana arrintaasi boogaadiyay guddoomiyaha guddigaasi Khaliifa Cabdikariin Maxamed oo sheegay in guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka uu wax badan uu ka qabtay arrimaha soodimaha degmooyinka gobollada dalka, bulshadana ay u qabteen kulamo badan oo la xiriira wacyigelinta bulshada ee fahamsiinta nooca federaalka ee dalkeenu uu qaatay, taasina ay ku guuleysteen. Wadanku waxaa ka samaysmay dowlad goboleedya federaal u noqday. Daraase markaan ku sameynay wuxuu u baahday 7 xarig soodimeed in la sameeyo. Somaliland iyo Puntland xarig u dhexaysa oo soodimaha soodinta oo maamulka idaariga Puntland iyo Galmudug soodinta u dhexaysa. Galmudug iyo mid u dhexaysa Hirshabeelle soodinta u dhexaysa. Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir soodinta u dhexaysa. Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle soodinta u dhexaysa. Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Soodimahaas oo 7 ah, dad oo khubaro ah, injineer ayaa jooga meesha sateliitka laga sawiray. Soodim kasta oo xariiqdeeda intii kilomiitar ay tahay ayaa sateliitka laga sawiray. Soodin kastaba qaabka loogu shaqeynay habraaceeda ayaan sameynay. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka Khaliifa Cabdikariin Maxamed oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ay ku guuleysteen sidoo kale soodim u sameynta degmooyinka dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. 4 sano qorsheena soo socda waxaa weey inaan soodimihii aan dhammaystirna inta noo hartay, inaan degmooyinkii si xitaankooda wixii 9-ka ku horeeyey iyo meelaha usuubado haddii dowlad goboleed ay soo biyaan iyagana sixitaankooda inaan iyagana sameyno degmooyinkan weliba oo 9-ka ku horreeyay iyagana nafta 2 ay qaybsamayaan. Qaar soodimi lahaa oo soodim canshuureed lahaa iyo qaar dowladii dhexe markay dhacaysay intii la magacaabay iyagoon aada u fadhiisanin oo soodimihii canshuurahay meelihii aan loo sameynin dowladii dhacday iyaga naftooda, waxaan soo helnay degmooyin 20 ku dhow oo soodin aan lahayn haddana ay shaqaynayaan.